بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود الملك ستات شوكتان كسود وهذا برنامج كنا هالدور وتكذا وطان وهاي سومالي تي في وندي كوسو قد بنو برنامج يبضون ولحري راء رمها برشدة سياسة دلق عليها يولي بوحي لها المالا برنامج كو حمان تمرتين وواء جميل قرحان و سحفي إسلامر كانا كنت غصوصتي أما مركزي كفالوتا الرمها سياسة دا عالم كي مرايكن كبا sidoo kale waxay jameelo ay ka hadashaa ama ay qibrad u leedahay arrimaha socdaalka iyo immigrationka waxaan weydiin doonaa su'aalo la xiriira amurahaasi jameelo ku soo dhawaahay Somali TV aw ma santahay deeqo in Ohio Somali TV sa isoo dhaweeyeen aad ayaan u dhawahay aw in aad ayaa u mahadsantahay waaga jameelo wadankan aanu ku suganahay Mareykanka waxa ka bilowday ama ka socda gabagabo maraya doorashooyinkii xilli walba oo doorashooyinku ay yimaadaan waxa bilowda walwal la xiriira arrimaha socdaalka marka waxa jira walwal ku aadan hadba xisbiga guuleysan doona iyo saameynta uu ku yeelan doono dadka soo galootiga and immigration kamar walba wuxuu yahay hot ticket item waa shayga ugu koreeya arrimaha laga hadlo markay socoto doorashada xisbiga jamhuuriga waxa lagu yaqaan waxay leeyeen meeshaana loo xiro waxinayaysan imaanin dimuqraadiguna waxay u leeyaan ama ay u janjeeraan dhanka ah humanitarianka bini'aadnimada sideedaba saa ula socotaan in as labo system ayuu leeyahay immigrationka wadankan ugu waaweyn midii waa midka asylumka la dhaho ama dibida ay Soomaalidu u taqaano midna waa midka qaxootiga asylumka waxaa loo sameeyay xilligii dagaalka qabooba uu socon jiray dadka muxuu ahaa takaminisiga ka soo baxa Mareykanka yimaada in ay istiibaan oo mar walba su'aasha markaas waddin jirna ayaa waxay ahayd hadii aad meesha ka timid ku laabato kale ma ka baqaysa prosecution ama in maxkamad lagu soo taago ama lagu dilo mid waa kaas midna waa midka qaxootiga oo Soomaalida inteeda badan ay ku timid marka doorashadu marka aad saameen aad u weyn ayay u leedahay xisbiyada waa lagu kala yaqaana wax sida yaabahay ugu kala rooyihiin arrimaha socdaalka Donald Trump waa hadda nin sharaxan xisbiga jamhuuriga ka sharaxan yahay maadaama uu xisbiga jamhuuriga ka sharaxan yahay Donald Trump immigrationka saameyn aad u weyn ayuu ku yeeshay saameynta uu ku yeeshay ayaa waxay ahayd wuxuu si tartiib tartiib ah oo muxuu ahay taan yes uu qeyliyay oo hadalkiisu uu dheeraa oo wuxuu yiri oo hadda inta ka dhacday inta ka rida laakiin hoos markii loo eego wuxuu sameeyay memos waxa la warqada la soo saaro in muxuu ahay tajaajajkii lala hadlo in muxuu ahay dadka immigrationka u shaqeeyay lala hadlo si hoose ayuu u kala daadiyay waliba qaybta ugu weyn oo saameynta ugu weyn ku yeeshayna waa marka dadku ay nabad iyada ay dalbadaan oo la yiraahdo asylumka marka Donald Trump markii uu kala riday maxuu ahayd arrinta asylumka oo aad u kala daadiyay ninkan waxa qabsada Biden yes demokraadi waaye laakiin markii loo eego Donald Trump waxyaabihii arrimihii uu soo saaray siyaasadii ama maxuu ahayd qodobyadii uu gudbiyo kale Biden kama takhallusin kulligood mana uusan ka saarin meesha wuxuu sameeyay inuu hayo kale in dadka markay soo galaan wadanka kale to laga codsado waxyaabo qaar su'aalihii qaar oo la weydiin jiray aan hore loo weydiin in aan la weydiin su'aashu ugu weyno dadku markay isdiibaan la weydiiyo ayaa waxay tahay ma ka baqaysaa hadii aad wadanka ka timid ku laabato in lagu dilo ama muxuu ahaato maxkamad lagu soo istaajiyo oo naftaada ma u baqaysaa daa su'aal hadda saasay suma weydiiyo aad u yaraata and that's one of the biggest things oo iska bedelay maxay taa bedelkeeda ka dhigay waxay ka dhigan tahay kaba soo qaad dadku markay isdiibaan oo kale to ama asylumka ay ku yimaadaan oo kale waxay dhihi jireen nafteeda u baqaya that was waxa like waxay u ahayd asaas ayay waxay u ahayd dadka nabadgelyo doonka ah wadankii maad remember asylum is nabadgelyo doon is waa baqooya in wadankaygi wax la igu yeelo ama waxaan la igu sameeyo kale ayay ahayd sabaha marka hadii udubku uu ku taagan yahay ayay su'aashaas ahayd marka su'aashii aad i weydiisay oo ahayd maxay ku yeelan kartaa saameyn ah labada qof oo taagan maxay tahay Kamala Harris iyo Oduga Trump hadii uu soo laabto sida la saadaalinayo dadka arrimahan aadka ugu dhunduleela ayaa waxay tahay inuu dhameeyo ama uu istaajiyo ayadoo dhameystiran completely inuu joojiyo asylumka inuu saanta ugu usad ka soo galootiga ah oo isu soo dhiiba ama darbi ka soo boodka ay Soomaalidu lagu dhaho
إن أسامين آد قوين يشو لكن جميل وحاجرو إن هذا الهينكو آدن هادي ترام وقولو يستو سو قلوتيكو من نقون دونو ميد عالم كوردانا لكن وحاجرو ودامو وسيقاس وتارقد قرين دونو هالكا ودامو بضانو عالم كانا ay u fududaan doonto dalka Mareykanka inay soo galaan soo galootiga sidiisa ba markii wadankan Mareykanka waxyaabaha lagu yaqaan oo caamka u ku yahay waxa kamid ah cunsurinimo racism markii sharciyadan la sameeyay dad aniga iyo adiga oo kala amostavid ma joogin ma iman jirin wadankan ama dadka ka yimaada Latin America ma iman jirin dadkaas dad kale ayaa iman jiray soo arinta ah wadamada qaarna in loo fududeeyo wadamada qaarna laga xiro aad bay u weyn tahay oo laga xiro sida wadamada anagoo kale aan ka soo jeedno kale Soomaalida wax xusuusataan I don't know ina ilowdeen in kale travel ban anybody travel ban ki soo ma xusuusataan and in dadkan ka imaanay border ko Latin America hadda waxa qolada ugu weyn oo aadka u muuqata ayaa waxay tahay dadka iska soo dhiibaya southern border ka oo ka imaanay oo Latin American ka anaga diirada laakiin Soomaalida iyo dadka afrikaanka iyo dadka muslimka ah way ka muuqal dheer yihiin dadka kale marka usoo laabno waxa jira dad badan oo ku jira xabsiyada wadankan oo Soomaali dhalinyaro u badan tahay dadka xabsiyada ku jira derbiga ka soo booday hadii xisbiga jamhuuriga waan ognahay halka ay ka taagan yihiin soo galootigu ay guuleystaan rajadoodu say noqon karto aad bay u hooseysaa qoladii qabsatabo asylum ka saameyn ay ku yeelanaysaa I just want this in a hadayo Harris ma noqonayso inay ka dhigays oh albaabka uu furan yahay la soo galo no it's not going to be like asylum ka wala bedeli doona qolo bedeshaba so Donald Trump inuu soo dadajiyo uu in muxuu ahay dadka xabsiyada ku jira uu deportation ku qabto uu meeshii dhan uu xir intuu awoodo uu wixii dhan uu dabagadiyo Harris laftirkeedana in policy-yada ama arrimaha hadda jira ay sii adkayso in ee nambarka dadka imaanaya ay sii yareyso labadaasba waa lagu wadaa soo qoladii qabsataba saameyn weyn ayay ku yeelan doontaa immigration-ka sababtoo ah socdaalka ama immigration-ku wuxuu noqday arrinta kaliya mar walba soo laabata mar walba horiyo gadaal soo laabata laakiin dhanka kale marka la fiiriyo waxa la leeyahay labada xisbi waxay ku kala fudud yihiin deportation-ku always kuma degdegaan xisbiga dimuqraadigu jamhuuriguna waa wacdaystaa uu ku kaambeyn garayaa inuu celin doonto dad badan marka walaac haysta dad badan oo am xabsiyada ku jira ama joogo oo sharci lahayn waa haddii xisbiga jamhuuriga soo baxo deportation baad la kulmaysaan deportation sidii markasta yes xisbigu waa muhiim madaxweynuhu waa muhiim attorney dadka ugu koreeya dawladda oo madaxda ka aad bay muhiim u yihiin but one thing dadka mar walba aysan eegin oo deportation ku xiran yahay ayaa waxay tahay funding money lacag waaqtana Mareykanka anytime oo lacag la rabo in la kordhiyo kale ama in la helo kale en waa in laga soo qaada xidjiyaha legislation ka waa inay soo sooraan waa inay soo ogolaadaan waa inay soo bixiyaan marka xisbiga jamhuuriga ah marka rimanba labada aqal awooda lagu kala leeyahay oo kale hadda anaga gobolkaan deganahay oo kale Ohio hadii laga guuleysto xisbiga dimuqraadiga saamaan weyn ayay ku yeelanaysaa taas odayga muxuu ahayd hadda haysta oo yiraahdo Sherrod Brown wax badan siyaasadda ku jiray nin baabuurta ee dealership lahaa oo Moreno la dhaho ayaa tartamaya marka gobolada Ohio waxay ku jirtaa kaliya oo muxuu ahay talabada xisbiba ay kala haystaan muxuu hayto labada kursi oo aqalka sare wadanka lagu kala matalo marka hadii jamhuuriga uu guuleysto inay dadajiyaan ee lacagta meelayka ee muxuu ahay ay soo saaraan ay horta hadal dheeri mar walba way ka hadal dheeriyeen kuwan kale laakiin qoladan dimuqraadiga mar walba Soomaal dadka waxaysan ogeyn ayaa waxay tahay Obama markii gadaal loo eego wuxuu ahaa raggii ugu cadcadaa oo deportation-ka ugu badnaa oo soo maray Mareykanka ayuu ahaa arruur iyo hooyooyin ku celiya dalka Mexico yes you ahaa Obama That's something a lot of people don't see. So way kala roon yihiin. The one thing nin waxa way albaabku kugu soo tuura, which is xisbiga jamhuuriga, ninna waa la gorgortami kartaa. Taasay ku kala duwan yihiin ee mid kale kuma kala duwan. Jamiilo marka halkaas uga tagno arrimaha socdaalka. Waxa jiray group 5. Yes. Hageeyo ku dambeeyay. Group 5 lim wuxuu saaran yahay limbo ama lag meel dhanka u dhici doona cidag ma jirto. Wax saaso. Wal weyn baa ku xiran. sababtoo ah waxa sameeyay Biden markuu sameeyay Biden waa sii socdaa waa duqoobihiis retiring
هاريس وما لنا إن هين دونتو إن فرحة كقادو يقدر يعلي سوء بدن تياس because شامي ماذا الشيء اسمه جرت شيء اسمه بجرت بتاس هدو شامي ماذا والله هو حلقة يا بقى إنه سنة عادو إيجي because in group five كده بدن كم إيمان a lot of people see the love في لاي دد بدن كم إيمان لكن ولع بدن أيات شراء ودد كهاد برسيس كوب بلو دد بدن ببرسيس كوب بلو الله عكك yes لعقنا لقى قاضي yes دد كاسي وحي كول ورسيه هين هدي وصول لعب تحس بقى جمهورك بتاتم بأن إردها الله حرد دور. yes وبدن تهاي. لكن حزب الديمقراطية ولا عاد كم وجهنا يسمحوا يه. حزب الديمقراطية ولا عن كم وجهنا يوحوا يه برنامج كان أضي سي صعدة ومحوية ريتايرا أياس وصاري أضي جا دا بايدن وح بدن يسياسة دمريكا ككجري وحيا بدن وصاخل ده ريكور كيس مركي لأيغو so group 5 كوحوها in a way of ولي هل في عمل وحانا صاخل داي سانا روائنا وحكو صحو I wanna get the record straight إسلام تان حد يعصوب تهاي ويرتهاي she's very young so وحيابيه وحيلنا يا أما وإيغا يا بايدن إني سن إيغا إني أبدان تاي لفتر كيدي إعليسو ميه سن أيضو رتشي لغالهين إني بوغن حريستو أوفيري no. صدفك سوى بلوتيجين it's actually the opposite no because ديرت سببتو عطوشا كتاغن مركا عاد ميل قشو حدا عدا هذا سوى قليني سي قولودي كالتو حيلين فيري وحان شقديان سيلي وحان كبقي نواكاسا markii ayada inay ka sii adkaataa laga yaabo yes waxa la leedahay qofka cadanka ha dhaama qofka cadanka because lama dhigi karo in adeerkiisu ka furay ama dadkiisu soo wato dadkii midabka lahaa ayaa nal ku soo aruurinaya remember ay ayada yes madow ay abaheed laakiin abaheed waa jamaican wadamadan dadka ay ka yimaadaan oo ka yimid hooyadeed ee hindiye ahayd somaha labadoodaba waa dad midab leh oo muxuu hayto in dadka cadanka wadanka u badan aan ahayn marka si ay tooshka isaga leexiso inay actually arrimaha aha ay si adkayso qodobada badan ay ku sii darto oo talaabooyin kaloon meesha loo joogin ay keentaaba laga yaaba waa hagaag jimina marka aan u leexno dhinaca doorashooyinka mareykanka muslimiin badan ayaa isku dhaarsaday in sanadkan aan labada xisb midna loo codeyn waa ka soo horjeeda taasane why sababtoo ah in waxa mar walba hadalka soo noqnoqday muslimku ay xeerinayaan ana ino dadku ka baqaan inay dhahan dadka qaarkiis waa qaza qaza waxa ka socda waa xasuuq cid diideysa taasi ma jirto qof kasta ogtaas marka waxay tahay qofka muslimka adi gurgaana degan tahay anaga oo hayaan deganahay morris road wixii ka dhaca saameyn buu nagu leeyahay sababtoo ah hadii barita morris road ama uu jamo ama leerka laga xiro ama lacagta aan la bixinin adi saameynay kugu leedahay marka labada markaan ku noqono arintii immigrationka ahayd in la horta inaan la codeynin 100% waa ka soo horjeeda qoladay ahaatabo odayga marka Donald Trump wuxuu uga duwan yahay uu ka cadcad yahay wixii oo dhana inuu albaabka hal mar xiro ayay u badan tahay ayada laakiin waxyaabaha ay uga roon tahay ayaa waxay tahay weli waxay u janjeertaa darka bini aadanimada waana sheegay qiladaha ay leedahay oo ah inaysan dadagin inaysan gadaal u celiso kulligaas ayadoo la sheegay ayay haddana wax yar bay ka sokaysaa marka qolada u codeynaysaba taas ogow I don't know Soomaalida inay loobeen in kale Jabal Bank meel fog ma aadin and it's actually one of the best policies oo asaga soo saaray for his people markii loo eego dadka asaga doorta waxyaabaha la taaban karo uu u qabtay buu yahay Travel Bank sababtoo ah dadkii meelaha soo galay oo muxuu ayta guriyahooda islaamiyiin Soomaalida haddana waa taqaan dad xijaab qaata oo masaajid ka dhisto oo meel walba ka muuqda ay soo galeen ayay muxuu ayta gadaal uga celiyay so adiga waxaas inay ku xumaayeen ama binaadnimada ay ka soo horjeedo ama all of those things markii gees loo dhigo Travel Bank waxyaabihii tooshka iftiiminaya oo Donald Trump dadkii doortay uu u qabtay ayay tahay laakiin Soomaali badan ayaa sanadkan codeynayna sida wararka ku hayno oo muslimiinta raacay waxaanu ku doodayaan in go'aankoodu uu yahay in codkooda aysan labada xisbi midna siin maadaama xisbiga jamhuuriguna uu soo ka sokeyn doono xisbiga dimuqraadiga oo dhibaato badan ka geysta bariga dhexe bariga dhexe kanagu geysan doona I don't know bariga dhexe markuu ka geystay dhibaatada Donald Trump waa ninkii Jerusalem ka dhigay caasimadda nimankan kale kama dhigin ma codayn doonaa say sheegan maya ay codaynin laakiin I just want to like sababta wixii ku saleenayaan aan rabaa inaan tusiyo ninkan xasuuq badanaa dhacay kana xasuuq meesha ima sii istaagi doono wuu sii socon doonaa marna isma bedelay taas arrinta qasab mar waa arrin aad looga naxo oo muxuu ahay tacalul xumo weyn leh
أنا ما بفيري بحتى فيديو ياشين أمور بيكوز منت كأركبو مالك يقدر أنا إسكتس مركب وصل لابنا أرمها إن لبض حسبي سو مالدو أنت بدم وحي تاجران حسبي الديمقراطية yes حي تاسوبت sababta xisbiga dimuqraadigu wuxuu u roon yahay dadka minority-ga ah ama dadka laga badan yahay Soomaalida like Soomaaliga markii la eego you know an mid kale wuu soo dhaweeyay dadka ani hadda Soomaalida qaarkeed yes jamhuuriga waxyaabaha lagu janjeer waaga anaga dadkii waxaan ahay 2000 ka iyo 2010 inta u dhaxeysay yimid marka iimaaneynay anaga waxaan ku nimid sharci uu saxiixay Bush Republican buuha een abihiisoo kale waxyaabihii uu saxiixay asagana waa ku nimid een marka labadoodaba way u roonaayeen immigration ka markii la eego aad bay ugu roonaayeen somaha marka een Soomaalida xisbigan kale uu soo dhaweeyay een waxyaabo badan oo looga ordaayo ayaa jira habeen dhaweeyto life and fiirsanay mid wuxuu yiri Caliba wuxuu noqonayaa caasho oo dadkiiba isba bedelay taas noo jirtaa waxyaabaha lagu eedeenayo hadda jamhuuri end ilmaha jinsiga in la bedelo lagu kala ordo laakiin qol dad oo haya degan like gobolada blue ah oo kale yes madaxweynaha soo socda iyo noqon doona bad saadalnaysa way isku dhaw yihiin laakiin taasna dib weyn ay ku jirtaa in labadoodu inta isku dhawaadaan uu mid guuleysto waliba oo laga guuleysto Donald Trump qalalaysa badan inay abuurtaan ka baqaya labada musharax ee tartamaysa xisbiga Democratic Republican kala socda Harris iyo Donald Trump waxa madaxweynu ku xigeen oo ah labadaba laba shakhsi oo kasoo kala jeeda labada gobol ee Soomaalida ugu badan Mareykanka ay ku nool yihiin Minnesota iyo Ohio yes arintaas ay kuula muqataa walaal bilaa the one time aan rabay in Ohio laga guuleysto way doorashada why sababtoo ah I don't want a jamhuuriga inuu soo laabtaani adoo xisbiga dimuqraadiyada taageersanta ayaga labtirkooda danteeda ku wataa ma ogiyey ma taageersani no ani I'm an issue voter ahay waxaan ku codeeyaa xaaladii taagan oo ku codeeyaa dimuqraadiga waxay sameeyeen wax fiican ma aha sanadkan islaantaana I don't think inay ka sii roonaan doonto ki joog inay ka darnaan doonto aaminsanahay xasuuqa ka socda Gaza een maxuu hayto economy-ga waxyaabo aan shaqo badan kamaysan qaban dhaqaalaha marka labada qof oo een maxuu ahayto vice president-iga ama madaxweyne ku xigeenka noqon doonta labadoodaba waxay ka soo kala jeedaan Ohio iyo Minnesota marka een hadii odaygan ay Harris qabsato odayga maxuu waayto walls oo hadda ka ah gobolka Minnesota wuxuu noqon doonaa madaxweyne ku xigeenka Soomaalida diirad gaar ah fuuli doonta by the way labada madaxweyne ku xigeen waxay xisa gooni Soomaalida u siinayaan doorashooyinka socda yes arintaas ku labada gobol ee ugu badan tahay Soomaalida waa labadoodaba ay ka soo jeeda waa hagaag waa arki doonaa doorashooyinka iyo cid ku soo baxda intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii aanu ku wareysanaynay Jamiila Qurxan oo ah saxafi falanqeeye arrimaha caalamka iyo waliba Mareykanka isla markaana ka hadasha arrimaha la xiriira socdaalka oo khibrad ay u leedahay barnaamijka anigoo deeqsoona ayaa idin soo gudbinayay oo hay Soomaali TV-na wad ka daawanaysaan tan iyo kulanti dambe nabadgelyo